maayarka degmada Gabiley Shaacib Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dawladda hoose Cabdiraxmaan Rabokor iyo waliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta waxay si rasmi ah 10 boydood oo biyo u gaarsiiyeen deegaanada ceel baxay lafta tiinka qodax qowdhan laaya iyo waliba ijaara ololahan biyaha lagu dhaaminayo ayaa ka dambeeyay kadib markii shalay golaha deegaanka degmada Gabiley kulan ay yeesheen ay ku ansixiyeen in 100 boydood oo biyo la gaarsiiyo deegaanada abaar u halakayeen iyadoo guddi loo saaray soo dirista heerka ay gaarsiisan tahay abaartu iyo xaaladda dhabta ay ka jirta deegaanadaasi iyadoo boydaha ay biyaha ka dhaamiyeen deegaanka Batoro hodan ku ah kheyraadka biyaha waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Gabiley Shaacib Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dawladda hoose Cabdiraxmaan Rabokor waxayna sheegeen in ka dawladda hoose ahaan iyo ka golaha deegaan ahaanba ay ka go'an tahay in markasta wixii awoodooda ay ugu deeqaan dadka abaaruhu ragaadiyeen iyagoo geesta kalena xusay in isku duubnida golaha deegaanka ay hirgelinayso horumarka iyo shacabka wax loo qabto إلهي مهدي وي وحن إلهي وجم هاد علينا إلهي ما ركتي وجم هاد نقينا الرحمات كيسي وناشبي والدعاء دي يما ركتي يعني شريعة على برجي قال هانا الدعاء سنة إلهي ونجاح بالله الحمد لله رب العالمين ماله أي رحمة كبودي يعني قوبي رفرك ترس كأني قارين أيانو ما أنت توم بودك قياسني طبعا كيبو قالوا دريا أنت هكذا إلهي نوح كبرينا مرة لوادي مرسد حد بينو نوجس ورابك oo maanta iyo bari iyo roobkii karantu saaw bilaabmay oo inaga beenno habeenkii doo oo ku imika xilbaanada halka taageeray maanta imika raacay baabuurtii laba xildhibaan ma siinaya xildhibaanka biyo dhaamiska muxuu ahaa iyo xildhibaanada biyo dhaamiska shaqeynaya cali iyo cibaado iyo xildhibaan sagub iyo xogayaha intaas aan siin doonaa bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waa taariikhu tahay 22 bishii 7 2014 waxaa dawladda hoose ee degmada Gabiley ay u gurmanaysaa sidii ay u gaarsiin lahayd dadka ay ku hayso abaartu ku dhacday ee jiida gobolka Gabiley ka kooban sida degmada Gabiley ana ku koobnayn oo kaliya degmada Gabiley oo kaliya maanta jiida loo gurmanayo ee abaaru ka dhaceen waa jiida degmada Allay baday iyo geed balaad ilaa wajaale jiida Gabiley ka sarreysa ee gobolka Gabiley ayaa maanta loo sameeyaa biyo dhaamis waxaan aad ilaahay ayaa mahad leh oo maanta inoo shubay raxmaadkii xalay toole iyo booydo fara badan oo ku tala galay inaan dhaamino ayaa maanta ay booydiina naga yaraadeen sababtoo ah dhulkii aanu maashalay soo marnay ee xaraadana meelo fara badan ayuu raxmaankii ilaahay u shubay oo ka daay sidoo kale xildhibaan cali maxamed sheekh salebaan oo isagu kamid ah gudida loo saaray qaybinta biyaha ayaa maayarka degmada Gabiley uga mahadnaqay hawsha uu fuliyay iyo dadaalka uu ka wado ololaha biyo qaybinta isagoo sheegay inuu maayarku yahay mid ku hawlan in deegaan kasta la gaarsiiyo biyaha الله صلى على سيدنا ونبينا نورنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ورت إلهي بحمد الله إلهي بان ugu mahadnaqayna الحمد لله رب العالمين ألف مرة baahida ilaahuma dabooli kara ilaahow baahi biyood iyo baahi cuntaba way jireen ilaahi baahida biyood ilaahay maanta way naga dulqaaday dhulkii u daraayo dhan ilaahay uu waraabiyay isla maayar kuba sheegay ilaahay baa mahadle booydihii aan soo diyaarinay xalay oo ilaa xalay jactaday oo markii meel walba roob ka daay anu saaka waa barigiina ku kala heenahayd ma imika ilaa imika waxaan soo gaarsiiyay saacad 12 dhaaftay inaanu assessment dambe oo maaragtay meelmeelii farakuturiska ah baahidu jirtay intii war isgaarsiintii wax marka waanu filinay maayarkuna waa mahadsan yahay aad iyo aad u taakuleeyay hawshaasi guddigii loo xil saarayna waa kuwa iyagoo Soomaali ilaa imika u taagan bacadka inay dad walaalahooda raada waraabiyaan oo xildhibaanada dhamaantood waxa la iska wada quluub yahay inay ummadaydu cabto wixii aanu qaban karnaa aanu qabanno ilaahay wuxuu noo soo dhiibay aanu gaarsiino xildhibaan Axmed Maxamed Cali ahna dhakhtar ka howlgala Gabiley ayaa sheegay in deegaanada biyaha la gaarsiinayo markii ay kormeerka ku soo mareen in ay indhooda ku arkeen biyo laanta ku habsatay deegaanadaasi iyana u baahan yihiin gurmad degdeg ah mahadnaqaya raxmaankan mahadnaqaya inoo shubay gacantiisii ilaahay waxa weeyaan ku waraabiyay meelihii aanu soo marnay shalay oo runtii aanu qiimeynay bal baahida biyeed iyo baad ee halkaasi ka jirta waxaanu runtii soo marnay annagoo qaabilsanay intan dhexe ee qadowga dhowr tuulooyin oo runtii abaartu ay wada saameysay waxa ilaahay mahadiya markaanu soo noqonay warkii ku xigay ee na soo gaaray wuxuu ahaa in meelihii u sii daraa uu ilaahay roobkii siiyey inaha soo haray ee aanu maanta warkii ku celinina
jawaab degdega oo booyadahaasa ayaa loo diray waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu roob caama ummadani uu siiyo way gacanta ilaahay baa lagu dhalgaa ugu dambeyntii xildhibaan cibaade maax cilmi oo iyadoo ah gudoomiyaha guddida qaybinta loo saaray biyaha ayaa sheegtay in gurmadka ay shalay ku dhawaaqeen uu ilaahay ka soo furtay isla markaana qaybo fara badan oo abaaruhu ay ragaadiyeen uu xalay roob ku da'ay waxa ilaahay baa maanta mahad leh annagoo gurmadkii shalay aan ku dhawaaqnay ilaahay naga soo furtay u ducadayadii naga aqbalay dhulkii aanu marnay aanu shalay biyo la'aan u marnay markaanu ka soo noqonnay waxay noo soo sheegeen inay badidoodii biyo heleen ilaahay baana mahadaale waxaanan ilaahay ka rajaynayaa inay dhammaan dadka gobolka Gabiley u dhashay eena maqlaya gurmadka maanta aanu qaadnay gurmad la mida nala soo qaadaan biyo baadba waa la lahaa laakiin maanta annagu waxaanu awoodnay inaanu biyihii gaarsiino oo ta u koobaada idinkuna waxaan rajaynaynaa wixii aad gobolkiina u qabanaysaan inaad gurmadka ka soo qayb gashaan si kastaba aatay isku duubnida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa cadeynaysa inuu dhamaaday khilaafkii ka dhex aloosnaa maayirka degmada Gabiley iyo aqlabiyada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyadoo la arkay qaar kamid ah xildhibaanadii maayirka kalsoonida kala noqday oo haddana afkooda ku amaanaya isla markaana ula shaqeynaya si firfircoon taasina waxa ay iftiiminaysaa xal u helidda khilaafka ka dhex aloosnaa golaha deegaanka Gabiley iyadoo shacabka reer Gabiley ay farxad u tahay inay arkaan 22 xildhibaan ee golaha deegaanka oo midaysan waa Jaafar Awil Hareeri shabakada wararka ee Gabiley News magaalada Gabiley